Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen 384 arday oo dhamaystay muassasatu Laflax. Munaasabadan oo ahayd mid qurux badan isla markaana si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta muassasatu Laflax, wasiiro, xildhibaano, gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, ardayda iyo sidoo kale waalidiinta iskuulka muassasatu Laflax. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isla markaana ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay muassasatu Laflax. Maamulka iyo macallimiinta muassasatu Laflax waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen 384 arday ee ka qalin jabiyey muassasatu Laflax. Maanta waxaynu maamuusaynaa oon u fadhinaa inaan la qaybsanno faraha 384 arday oo aqoon kala duwan xambaaray oo qur-aanka kariimka ah ku saabsan. 10 arday 10 qiraa'aad suqra iyo kubra ah ayay runtii barteen. 408 arday ijaaza bisanad ayay qaateen oo iskugu jira qaari iyo raawi kala duwan. 230 arday kitaabka Ilaahay bay xifdiyeen bilamaana, yacni si dhab ah lajnay hor fadhiisteen, imtixaan adag bay galeen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 230 arday way isleegyihiin inamad iyo hablo. 115 arday waa hablo, 115 ardayna waa inamo. Waa markii koowaad ee cadad intaa leeg ay muassasadu soo saarto tiradaa gaadhaya 348 arday culumtaa kala duwan sita. Walaalayaal, ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Ardaydaa waxaan leenahay hambaliyo, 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 guul iyo gobolnimo weeye inaad jamciseen Ilaahay kitaabkiisa. Allana wuxuu leeyahay qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mimaa yajmacuun. Iimaan iyo islaamnimo iyo qur-aan qofku alla siiyo ha farxu alla leh. Falyafraxuu, ha farxeen, waa nicmo weyn. Huwa khayrun mimaa yajmacuun. Waxa kale ee la barto ama lagu tabco qofba meel buu ku maqan yahay. Waxaa Ilaahay uu yidhi ha farxeen kuwa iimaan iyo islaamnimo iyo kitaabka Ilaahay aqoontiisa la iskugu daray. Hambaliyo Ilaahay baa ileh subxaanahu watacaala, ha farxeen. Farxaasaanu idinkala qayb galay kitaabka qur-aanka eed barateen baanu idin leenahay hambaliyo. Walaalayaal, intaa kadib waxaan jeclahay dhowr qodob inaan u gudbo. Muassasadu way 25 jirsatay Aflax, walilaahi alxamdu. Bisha tobnaad bay ugu dhan tahay 25-kii sano. Insha allah xaflad weyn oo u qalanta 25-kaa sano haddayna u qalmina dhadhaweynaysa ayaynu qaban doonaa biidin illaah. Hoolkan baynu iskugu iman doonaa insha allahu tacaala. Marxaladda dheer aan soo soconnay 25-kaa sano, runtii bidaayaanu soo marnay bilow dhexdhexaad. Maanta waxaynu maraynaa in muassasadu min rawda ilaa jaamica ay isku taagantahay walilaahi alxamdu. Rawdadii dugsigii hoose dhexe, qur-aankii xifdigii, ijaaza bisanad, qiraa'aatu alcashara, macaahid kala duwan oo xifdu lqur-aana oo kibaarkii saacaadka ahaa, dadkii waaweynaa ee saacaadka qur-aanka ku xifdeeyey. Oo markii koowaad 240 arday ay qalin jabintan ku jiraan oo iskugu jira xifdu lqur-aan iyo ijaaza bisanad. Waa dadkii waaweynaa ee qur-aanka xifdeeyey ee nidaamu saacaad macadka jaamacadda raacsan qur-aanka ka xifdeeyey. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mudantii iyo marti sharaftii ka soo qayb galay xafladdani ballaaran ee ay ku qalin jabinayeen 348 arday ee dhammaystay culuumta kala duwan ee ay bixiso muassasatu Laflax. Waxaanay bogaadiyeen ardaydani qalin jabisay iyo sidoo kale waalidiintii iyo macallimiinta tacabka badan geliyey. Waxaan u mahadnaqayaa muassasatu Laflax, Sheekh Axmed, Sultaan Axmed, Macallin Ibraahim oo maanta ku guulaystay inuu soo saaro kumaan kum
la tartami kara dunida maanta aynu doonayno inaynu hegsanno iyagoo kitaabka Ilaahay xambaarsan. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa caruurteennaasi iyo boqolaalka kun ee kale ee maanta afka Soomaaliga ah ku hadla inaynu u samayno jaamacatul qur'aani alcadiim. Kelmadaydaanu waxaan ku soo ururinayaa kitaabka qur'aankii waxyaabaha ugu qiimaha badan ee la bartay wey, si aynu wada ogsoonahay ilaahayna basharkan ugu soo diray inay noloshooda iyo waxa weeyaan naftoodaba ay ku hagaan. Sida ay tahay qofkuna inuu ogsoonaado wey waxa uu bartay inuu yahay kalaamkii Ilaahay oo sharaf iyo qiimaba ugu filan. waxaan ilaahay weydiinayaa biasmaa alxusna wasifaati alxula ifi aakhiraba inuu barakeeyo iyada iyo macalin askar iyo dhammaan macalinta kaleba. awlaadeena aynu dhiirigelino wax yarna ha noqotee aynu wax yar wixii aynu ku dhiirigelin karna aynu ku dhiirigelino. maanta itixaan buu soo galay, wuu guulaystay, aynu wax yar u samayno waynu kari karaynaa. inta degmo ay yihiin Hargeysa, degmad walba waa inay ka furaan qayb dadka waaweyn ay wax ku bartaan. camalkaasi runtii wuxuu ku suura galay marka hore ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, mar labaadkana waxaas leeyahay sheekha hogaaminayey oo sheekh axmed suldaan axmed khayrullaha siiyo, oo runtii aan ku tuhmayo inuu daacad iyo ikhlaas qur-aanka kariimka ah oo muxuu ahaa yacni u wado hamigiisu uu yahay qur-aanka inuu hirgeliyo, oon habeen iyo maalin midna aan ka nasan inta la shaqaysana ay og tahay gelini waqtiga iyagiina kaasaanu siinay. haddii laygu yidhaahdo aniga kala dooro maanta xil sare iyo qur-aan arday u dhig, wallaahi arday qur-aan u dhig baanu ka xiisaynaya. ilan dookh baa jiray, imikana waxaan imika tegaya arday yar baan qur-aan usoo dhigaya. maanta sharafta ii tahay inaynu ka soo qayb galno xafladan kitaabka Ilaahay lagu weynaynayo ee kor loogu qaadayo. taariikh badan baa laga soo warramay oo madrasada Aflax leedahay ilaa maanta ay bakhaarka lahaa waxayse gacma dheeratay ilaa maanta anagu la xaafad baan la jaar baan ahayn. maalinba maalinta ka dambaysa way sii koraysaa. waxaan si kal iyo laable u hambalyeynayaa una salaamayaa una soo dhoweynayaa ardayda iyo macalimiinta iyo musheekhda oo maanta halkan ugu mudan, ayaan iyagana si kal iyo laable u soo dhoweynaya una salaamayaa. mar si gaar oo hambalyeynayaa ardayda halkan fadhiya, ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa baratay ee xamalatul qur'aana ee bartay sheyk la bartay sheyga ugu wanaagsan. sidoo kale waxa sharaf maanta noo ah dhammaanteen inaynu wada fadhino meeshan lagu xusay ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa. rug baan idin ku leenahay, haddaanu dulmiya baan nahay, mar walba goob kasta goor kasta iyo waqti kasta meesha kitaabka ilaahay lagu hayo iyo meesha khayrka lagu qabanayo ilaahay loogu dhowaanayo lambaryan baanu ka noqonaynaa. waxaanse leeyahay waxa idin kaga filan oo keliya, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, labadii qayboodba waa ka koobantihiin. ciddii waxbaraysay ee ilaahay khayrkii oo dhan uu siiyey waxa weeye waa tihiin haniya lakum. taas waxa weeyaan waa wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. iyagana hambalyeynaya macalimiinta iyo mu'asasada runtii dadaalka iyo laga waran iyo ardayda runtii ku tabaceen maanta ay mirahooda ugaan. intaa kabacdi waa laga waramay fadaaisha iyo faa'iidada qur-aanka barashada waxba intaa maaragtay intii la yidhi ay ku dhan tahay te culimada iyo maxaan kuraabaayay ay ka warrameen duruufihii iyo hawlihii adkaa ee ay u soo mareen runtii in maanta halkan lasoo gaadho oo sagay dalku marba ma heerkaa maanta uu joogo runtii iskama ogan qolo kastaa qaybtii ay ku aadanay runtii dadaal iyo dhowraaday iyo adkaysi badan ayay runtii u soo mareen. dadka mu'asasata al-aflax sameeyey aasaasay intaa oo qof qur-aanka soo baray intaa oo sannadood ilaahay waxaan uga baryaynaa jannaat alfardowsa ilaahay inuu geeyo ugu deeqo dadkaadu calmiga gacanta ku haya baa leh.
marka runtii aad baan arintan ugu bogaadinaya waa sunno wanaagsan oo baahan inaan ku dayanno mar ugu dambayntii annagu ka guddoon ahaan iyo ka gol ahaanba inkastoo aanu soo dhowaannahay abaara ku beeganay haddana codkii sheekaadanay ahaa in laga qayb qaato jaamacadda qur-aanka kariimka oanu ka qayb qaadan doonaa hadii ilaahay yidhaahdo axmed daahir nuux nasabka sahan tv hargeysa